runtii waxay qabteen wax badan oo la taaban karo. Roomo maalin lama wada dhisin. Dalkeenu waa dal cudna, qabyo badanina way jirtaa. Golaha deegaanka ee cusub ee hogaaminayo Maahir Cabdikariin iyo Maahir kuxigeenkiisu waynu soo dhaweynaynaa. Waxaynu ka rajaynaynaa inay halkaa kasii ambiqaadaan tacabkii iyo tusaalooyinkii iyo higsigii golihii hore deegaanka ay qabteen. Haddaan yar ugu noqdo, maayarkii hore caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiin Soolteelko oo aan wada shaqaynaynay muddo 4 sannadood ku dhow, iyo maayar kuxigeenkiisa Cabdicasiis, runtii waxaan ka markhaati furayaa Cabdiraxmaan inuu yahay nin dul badan oo gurgurshaaya, oo runtii isku waday golaha deegaanka, oo maalinna aanan arag isagoo cadhaysan iyo isagoo ay qof ishayaan ama isiifayaan. Waxaan markhaati ka ahay inuu ahaa runtii nin ku dadaalayay inuu wax qabto oo wax badanina u qabsoomeen. Laakiin caasimaddu way ballaadhatay, dad badan baa isugu yimi, way koraysaa, hawlaheeduna ma yara. Waa idinka arkaya percentage-ka cashuurta ka soo baxa ee uu ka warramayo. Waxaa looga baahan yahay dadweynaha, haddaad doonaysaan in wax laydiin qabto, inaad bixisaan cashuurta. Dalku cashuurtu ku dhisan yahay dhammaantii, hadday tahay dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Maayorka cusub Cabdikariin oo ah nin dhalinyaro ah, aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa. Niyadana waynu wanaajinaynaa inuu Ilaahay ku garab galo oo uu ku guuleysto hamigiisa iyo hegsigiisa ayaynu Ilaahay uga baryaynaa, isagiyo xildhibaanada kale. Xilkuna waa mas-uuliyad iyo ammaano. Sidaa uu ka hadlay, ammaanadu waxay u baahan tahay 4 shay: inuu qofku aqoon u leeyahay waxaanu ka shaqaynay, inuu dadaal iyo karti leeyahay, inuu ammaano leeyahay oo ay ka ammaan galaan wixii ummaddu u dhiibay. Intaana runtii way ku tumaynaa Cabdikariin. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay ku garab galo. Anaguna gobol ahaan waan iskiin garab taagaynaa, sidii aan ula shaqayn jiray golihii deegaankii hore iyo maayarkii iyo maayar kuxigeenkii hore ayaan idinla shaqaynaynaa talooyinka iyo